ujeedada uu darnaa safarkii dheeraa ee maanta oo waraysigan kula yeelano uu galay maalintiisii tobnaad muxuu darnaa madaxweyne safarkaas wuxuu darnaa inaanu dalka soo maro inaanu xogaal noqono dalkayga dadkayga u qabo ayuu darnaa aad iyo aad baa muxuu ahay anaguna uga muxuu ahay farxad noogu ahayd inaanu kusoo wareegno qaybo badan oo dalka ka mid ah la soo korno dadkayaga waxay qabaan ayaan ogaano mashaariic ka soo furo la soo tashano dareenkooda ogaano aad bay wax weyn oo muhiim ay noogu tahay maamulka aan madaxda ka ahay waayo dadkayaga ummaddiiya dawladdiiya dadku inay isku xiriirsanaadaan xogaal isu noqdaan waxay wadaana laga wada socdaa madaxweyne aad baad mahadsantay su-aashada labaad waxay daaran tahay mucaaradku inta badan waxa ay safarkaasi ku tilmaameen inuu ahaa dalxiis arrinka iyaga maxaad ka leedahay safar xarabo oo bilaa macno ah oo layska soo wareegaya muu ahayn wuxuu ahaa safar qiimo weyn ugu fadhiya dawladda iyo dadkaba ugu fadhiya ummaddu ay dareenkooda noo muujinayeen baahiyahooda noo sheegayeen waxaanu ka qaban karin aanu ka qabanayno wixii kalena aanu soo qaadanay marka ma ahayna waxaa safar loo baahnaa baahi weyn loo qabay buu ahaa shacab iyo dawladdu u baanayeen buu ahaa marka aad baan ugu faraxsanay inaan soo maray waajibna waa nooga dhixina saarna waa mudane madaxweyne aad baad mahadsantay safarkii hore ee la magacbacay hilaaci xeebaha waxaa nasiib u yeeshay anagu inaan ku raaco saftiga ay safarkaasi oo kula socday kana waxaa nasiib u yeeshay inaan ka mid noqday waftigaaga markaan eego labadaas safarba waqtiga la kacayay iyo hadday noqon lahayd 6 ilaa habeenkii ilaa 1 waa la soconayay anigoo kamid ah dhallinyaradii nasiibkooda inaan ku raaco safarka haddana inta degmana cadanay aniga adigoo madaxweyne waftiga hogaaminayna marka laga madaxweynaha gaariga saaran 1dii la kacaama 2dii runtii aad baan uga yaabay jiray markaa safarkaagaasi madaxweyne waxaan jeclaan lahaa bal dadka qaarna waxay isweydiiyaan madaxweynuhu inta badan hadduusa soo sharaxo madaxweynuhu wada maxaad arrinkaa ka leedahay de wax xun maaha da-dayda kolleyba kuna weynaan mayso kuna yeelan mayso intaan ayn baanahay laakiin inaan awood leeyahay inaan dhaqaaqi karayo inaan socon karayo inaan fikri karayo inaan shaqaynayo de way iga muuqataa marka alxamdulilah rabb alcaalamiin waan mahadinayaa waan caafimaad qabaa waan wanaagsanahay ilaahay mahadii baan joogaa madaxweyne xukuumaddaada hogaamiso ee gardooyinka u tahay waxay dhammaystirtay guud ahaanba wixii ku xidhnaa doorashooyinka madaxtinimada ee soo socda ee la filaya inay dalka ka qabsoomaan hadday noqon lahayd diiwaangelintii hadday noqon lahayd lacagtii ku baxay lahayd doorashada xukuumaddaada way dhammaystirtay mucaaradkuna inta badan waxay dhahaan doorashadu waqtigeeda qaban mayso arrinkaa iyada bal ka waran doorashada waqtigeeda bay ku dhacaysaa insha allahu tacaala annagu xaggayga waxaa sidaa sheegtay waanu ka dhammaystirnay waqtiga doorashada loogu talagalay way dhacaysaa waanu ku xisaabtamaynaa waanu fulinaynaa dimuqraadiyadda dalkana waanu ilaalinaynaa xagga iyaga ka liici mayso inaanu ka toosino hagaajino mooyaane dhowra mooyaan waajibka xeerka wasaare waanu ka soo baxaynaa si buuxdaan u gudanaa insha allahu tacaala madaxweyne hore waxaad u shaacisay inaad u sharaxan tahay jagada madaxtinimo ee doorashada ee soo socota arrinka mucaaradkuna inta badan waxay dhaheen madaxweynuhu doorashada uma taagna ama isuma sharaxayo horena waad u bayaan mise waxaad tiri waan u sharaxanahay musharaxa xisbiga talada dalka ayay kulmiye u taagan ee dhinaca doorashada arrinka mucaaradku inta badan way dhalilaanoo su-aalo kala duwan bay iska weydiiyaan maxaad ka leedahay arrinkaa waxay ka baqayaan inuu istaago waana istaagaya waana taagana insha allahu tacaala waana caafimaad qaba waana wanaagsanahay marka insha allahu tacaala dee waa inoo garoonka ayaad leedahay okay aad u maadsantahay